السلام عليكم وعلي وصون لغدي وصور كنا معنين الدولة صور مو حل يرى هذا تجورة بعد يرى إن رهانتي تجورة وحنو بحشي صور كني إن وودن كيني مركو بوهر يسوحا كار في جبوتي كار في جبوتي وماب في جبوتي بكار في ساحة كنا تجورة بعد يرى إن sawirada abstract markaad sameynaysid waxaad ka raacaysaa maaragtay si aad isku ballaarin lahayd oo sawirkaasi sawir maaragtay international uu noqon lahaa valuegiisa iyo maaragtay adoo ilaalinaya maaragtay rangiga aad ku taswiraysid iyo maaragtay materialka aad adeegsanaysid waa maro weeyaan loox baa xajinaya waxaa maradu maro qaali weeyaan maro yar orkii sadad soo ibisid value ugiisa waa hoos u dhacaya haddii aad ma taqaanayay maro qaali ibisid value ugiisa sare u kacaya range gana saas leh range aan dollar ah jira range $20 ah jira markaasi kii ugu fiican ee aad ceedo aad kaysanaya siigado aad kaysanaya xagaagu aad kaysanaya jiilaalku aad kaysanaya qabowgu aad kaysanaya marka loox baalkani maaragtay hadduu daad qaado waxa ma noqonayo balse rangiga marsan baa yaa loogu talagalay inuu adkaysi badan yahay markaas waxa weeye waxaa loogu talagalay maaragtay waxaa la yiraahdaa tajruura baa la yiraahdaa iyaduna waxa weeye macdanta wadankeena ku jirtan bay ka turjumaysaa dhagaxa la yiraahdo emirot dhagaxa emirotku waa dhagax sidaa u baxa weeyaan oo maaragtay dadku markay helaan way rad raacaan mugta dhagaxa kalena waxaa la yiraahdaa tanzania baa la yiraahdaa oo waxa weeye waa dhagax qaaliya waa dhagaxyada ugu qaalisan ma ku jira oo ka sarreeya kani kana ka qaalisan dhagaxa dhagaxa la yiraahdo tanzania baa ka qaalisan waxaa kaloo xaggan ka sarreeya maaragtay dhagaxa la yiraahdo ee dhulkeena jira la yiraahdo ruby markaasi waa macdanta dhulkeena taalla iyo ka turjumaysaa iyo gobolka tajoora intaasaan maaragtay kusoo koobayaa dadka dhegaysanaya waxaan leeyahay inaad la socotaan maaragtay haddii toolo waxaan sawirada awalkii hore waan soo gelin jiray laakiin si imikaanoo macnayn ayaan soo gelin doonaa marka insha allah waad la socon doontaan aad iyo aad baa inoo salaamayaa dadweynaha reer jabuuti assalaamu calaykum